ayaa wabrigii hore saakay waxay dagaal dhowr jeer ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab kuwaasi oo farisimo ku lahaa deegaanka Faarax Aadan oo jihada galbeed kaga beegan degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug ciidamada macuusleyda oo ay kaabayaan kuwood xoogga dalka Soomaaliya ayay u suurta gashay in ay dilaan xubno ka tirsan Al-Shabaab kuwaasi oo ay sheegeen saraakiisha hoggaaminaya ciidamadan in tir ahaan ay gaarayeen laba ruux isla markaasna ay soo furtaan laba qori oo AK-47 ah deegaanka Faarax Aadan oo jihada galbeed kaga beegan degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug ayaa ka mid ah deegaanada Al-Shabaab ay fariisimaha ku lahaayeen waxana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya saraakiisha hoggaaminaysa ay tilmaameen in haatan laga faramarujiyay isla markaasna baacsigooda lagu sii raad joogo gaashaanla sare Cabdiraxmaan Cilmi Xuraga oo ay weheliyaan xoghayaha degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa halkan warbaahinta ugu sheegay in Al-Shabaab ay jab xoogan dagaalkii saaka halka ka dhacay ku gaarsiiyeen isla markaasna lagu guuleystay in gacanta lagu dhigo labadan qori iyo sidoo kale ragii watana ciidamada xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ay suurta gashay inay toogasho ku dilaan kuwa tima dheer oo aan isniri Soomaaliya maahan oo Soomaalidi kamid maahan ee waa kuwa kale oo gaalada ka yimid oo raba inay Soomaaliya ay halkaas ku dhibaateeyaan rabay halkaas baan ku dilnay saaka Ilaahay baan ugu guuleeyay waan ku baabinay meeshaas waxaan ka furanay hubaan ka furanay hubkii waad u jeediin labadaas aa ka weeyay laba nin oo timahoodu halka garbaha joogaana waa ka dilan ciidanka aad bay u mahadsan yihiin qowarishtaasi halkaas xalay 12-ka ma aysan ciidankanagu ma hooyeen 12-ka si uu gurguurayna salaada subaxii halka ku galeen Faarax Aadan waxay ka dileen labadaas nin bay ka dileen qaar dhaawacna waa jiiteen kuwaasna waa dilnay dhaawac badanna waa jiiteen meel ay gali jireen oo bacadka ka shisheysa ayay naga galeen halkii baan hadda rabnaa inaan uga daba galno bacadkii waan uga daba galeynaa hubkiina waa ka furanay kuwa waaweyn oo ay nagu dhibaatay jireen oo dadka ku dhibaatay jireen waa ka soo furan doonaa waa ku soo dareynaa hadii Ilaahay yiraahdo wax weeye guushaas Ilaahay baa mahadsan inaan ka guuleysano dhammaan oo tirtirnana waan u nimid waan u joognaa waan u dhimanaynaa wax weeye dhimashadu haq weeye dhimashadu meel aad joogtaba waxa kuu dambeeya dhimasho ma ka baqayno dhimasho ma ka baqayno ma ka cabsanayno waa u dhimanaynaa waana ka qaadnay Faarax Aadan waan ka qaadnay waxaan u sii soconaa dhinaca jawla xaggiisan u sii soconaa u baxnaa waxaan ciidamada ogeysiinayaa meel ay joogaanba Shabaab waa ka guuleysanay aan isdaba dhigno wax yar baa ka haro biyo raacsa ma ka hari doono ballan waaye qawaarishay haddana isu soo dhiibi ballan waaye maalin dagaal inaanan inay deyn surkan ka gooy karnaa maahan isu soo dhiiba awal baad qaldanaydeen dad baa inay qalday oo ayagu dagaalka aan kula jirin waliba caruuraha ay meelaha ka aruurshayeen oo qaldeen way maskaxda ka xadeen iyo xiskaba ka xadeen waxaan inay leeyahay isu soo dhiiba inta goor goor tahay sidaas baan leeyahay haddii diidin waan inay daba jarin waan inay dilin waan inay raadsan berina inama daydoon wallaahi oo billaahi oo tallaahi shabaab inaan ku dhimanno kul anno oo xabadu naga hari maahan inaanan dayn baa dalka aanan dalka ay ku jireen yaa midda aan cawiye maal ugu guureyna way inaysan naga haysan ayaan isku dhaarsanay yaa shabaab qawaarish isi soo dhiibe inta goor goor tahay waan naqaanaa dadku xumo meesha in ku celaaya xabad xabad aan u naqaanaa
حب حب أنا أقول نقارنا أن نجا أفترس كود نقارنا إن كنا علي كران ما أنا هاي السيدي مش أذي ستي والله بعدنا هايسا وبالله بعدنا هايسا إن أنا نن شراء نن قواريس السلامي أما هو مالي وح كود الصدي إلها كود أرت إن أنا محكمة جيهين أنت بورك أنا سيدا يوم مدة وجورع أنا وجورعين واللي بقى وقدر إنها طبعا كوريد إن أنا عاد افتح يوسف بيرد وربهين تشابه اللي دقمدا حرريري قبل كمودو انترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران انترنت فايبر أه أو حواري سوياهي 12 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة